Mulka gobolka iyo ka degmada Burca ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay mashruucii ugu faa'iidada iyo dhaqaalaha badnaa ee in badan ay u leeyeen dadweynaha magaalada Burca, kaasi oo ahaa sidii dadweynaha magaalada Burca uga raysan lahaayeen mugdiga iyo gabi ahaanba saaraa suuqyada iyo shaaraciyada waaweyn ee magaalada Burca, taasi ay kaga nasan doonaan marka soo larta ay maalgelinayso dowladda hoose ee degmada Burca. Haddaba munaasabadii dhagax dhigaasi ayaa waxaa kugu horeynba ka hadlay degmada Burca faahfaahinna ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay dadweynaha Burca, sidoo kalena baaq u diray dadweynaha magaalada Burco. Soo jeedinaya alaabta maanta wata la dhagax dhigay waa la bilaabaya insha Allah. Laamiyadeena inta badan madow ayaan ka cabanaynay, madow dambe insha Allah la arki maayo. Waxaan u baahanahay in alaabta la ilaaliyo, guri kasta oo aanu xabad ka hortaagno isaga mas'uuliyadeeda qaaday, iyagaan kala xisaabtamayn. Haddii ay wax noqoto ayagaan kala xisaabtamayn. Waana qalab garantiina oo aan si hawl yar waxba ku noqonayn weeye. lacag waxay nagu joogtaa ilaa 200,000 oo doolar ku dhowdhow. Cid naga caawisay ma jirtay. Dowladda hoose degmada Burca ayaa hawsha gashay, warka si lix jeclo leh ayaa qalabkan loo soo sameeyey. Reer Burcana waxaan u soo jeedinaynaa si lix jeclo leh inay qalabkan noola ilaaliyaan. Bala saabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri iyo taliska qaybta Bileyska Gaashaanle Cabdi Muuse ayaa soo dhaweeyey mashruucani kuna ammaanay dowladda hoose ee degmada. Waxaa dadweynaha reer Burco hawsha faraha badan ballaadan miisaan kale wuxuu ahaa waxtarka ah. Maanta waxaan u maleynayaa shaaraciyada intooda badanna ay iftiimayaan, marka leerkaas muxuu hawsha la hirgeliyo. Waxaa xal idinka saaray cid kasta oo bir laga hortaago, cid kasta oo layd laga hortaago waxaa xil ka saarayahay ilaalintiisa. Magaalada aad bay ugu baahnayd maayirka iyo golaha deegaanka ee Burcana aad baan ugu hambalyeeday. Amnigii wax ka qabtaan sakuuradkuna wuxuu ka mid yahay laydkaas, wuxuu ka mid yahay sakuuradka magaalada Boro district. I am very happy to do this one for the future of the Boro. Erey ka qayb qaatay annaguna waxaan aaminsanahay ka shirkad ahaan insha Allah inaanu keenay sidii anagu walba isku ogeyn maamulka dowladda hoose alaabtii tii ugu tayada fiicnay. Si kastaba ha ahaatee, mashruucani ayaa isagu noqonaya mashruuci aad ugu faa'iido badnaa ay dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay guud ahaanba magaalada Burco iyo weliba guud ahaanba gobolka Togdheer. Waa Adnaan Siciidiga, Adnaan Miyami, telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV, gudaha magaalada Burco.